laban kun waa cunibaa iraanu ma qarin xitaa toon kun walaalada intay ugu dheen waxba ku qabaneena aanu naftayda ugu noolaaday naftayda waxaan dhar laan bayisan ka gatay waan kifaaxay ilmahaygaan hadiyada oo gatay waxaan rabaan ku sameeyay ma qarinin ma dhihin aanu lacag ku noolaaday ma fahantin waana u qalmaaday maanta toon kun ii ka badan baa istaa ilaan la siiyo dadan waxba sameeyin dadan dhibaato aysan baade lagu dhuftaa cid ka daba qaylisana ma jirto ma fahantin muhiimadu waxay taa walaal anugu waxaan doonayaa go'aan meesha ugu dambeysaday dadkan soomaalidu hadday soomaali yihiin oo isgarab istaagaan ay runtahayna dee in lay garab istaago oo aniga ninkaas kontankayga layga soo qaada haddii dee waxaan ay beentahayna oo dee ma garanaya dee meelaa u carara ma garanaya aniga walaal malihi walaal haddaan leeyahay soddon qof baa ila dhashay dee soddonka qof oo ila dhashay maanta nin rag aniga intuu iisoo furo mid kalena ima caayeen dee walaaladay waxaase ka dhiidhii lahaayeen anugu ma garanayo ma aakhiray godka ila galayaan walaaladay maxay ii qabanayaan ma ogidee ninkii nin raga iga celin waaye wax kale ima tarayo runta aan ii sheegaya qof ka hadlaysay qof wax dhahaysa male maadna wuu u yaqaanaa wuu ogyahay faamilkayga waa ninkaygii buu ahaadee wax kasta uu ogay cidna asagoo idilaya hadda kor walaalkay fiidiyo ka tusay dil buu ku yidhi ma fahanta walaal waxba ima qabanayaan walaaladay waxaan rabaa nimankaa layga soo garsaaro mana lihi qabiil walaal qabiil malihi laangaaba ma fahanti cid aniga ii naxaysa cidii kale jecelna ma jirto qofna wax ima qabanaya markaa ninkaa soomaaliya iga soo garsaara idinka masuud xaqeeda usoo dhiciy idinkaa u qayliyaday qabiil uma soo dhicinin markay muslimka qayliyeen baa loo istaagay anuguna sidaasoo kalaa rabaadii mafsuud wadhi mafsuud dee ninkii khadar caayay soo kontankeeda alaamika soomaaliya u kacday waa runteed gabadhan waaba la dilayba borama boy boram boy soo dhowow boram boy oo kusoogu ceraba kusraadi rabay boram boy kiiska gabadhan waxaan rabaa inaad qayb ka noqoto caayisho yar gabadha ilmeheeda la qaatay ee nolosha laga riday ee qolka laga soo furnaya ee dhibaataysan adiga iyo kingiqoslaaye iyo walaal waxaan rabaa inaad gacan weyn ka geysataan waxaan rabaa inaad gacan weyn ka geysataan boram boyo arrintan waxaan rabaa inaad hoos u fiiriso maadaama ragga odayaashu waaweyn meesha aad ka mid tahay waxaan rabaa arrintan inaan la yaraysan gabadhan la garab joogsado waa sax gabadhan maanta oo dhan diyaarad bay saaran tahay tareen bay saaran tahay gurigii dad la degan tahay mataqaanaa toban kun oo mataqaanaa xilli hore loo aruushay maxay u tartaa oo lawyer laga qabsado oo wax walba laga sameeyey maxay taraysaa maalin hore ma joker waxay dhahday waxaan u aruushay isku filan qolkeeda toban kun lagu dhiftay iyo toban oo kaasha warkaasi marunba warkaa marunba maana ila hadlaysa daayar qofka hadlaysa malaan dee qof dhahaysa maanta naciimo waa ka qaldantaa ma jirto naag walba waa cararaysa inaad heerkeeda ee baa lagu leeyahay anaa af kale qabanaya codki markaan dadka rabay inaan tuso naag walba intay ictiraado bay waxay ku leedahay maya maye caasha inaad eeray soo deg luuq maxaa luuqa ka doonayaa miya ay wasaysaa dee maxaa luuqa kaala doonayaa naagaha sharmuutooyinka aftada ruuxay horta anigu waa dhibsaday waa xishmeeya ima xishmeeyaan dee waxaa inii qalmin walaalaa igu sameynna dee waxaa diidi leeda aniga igu oran qaado ma yeelay dee horta waa meel baa iska saaran aagtaa ciil uma qabo laakiin way gaftadee way iga qaldaneed raalli noqona way garan weyd inay tiraahdo inaa caayana ma doonayaa dertaan inkastoo ayada waxba ii reebanin waa faraha ka qaaday okay kingosland farin u qoraya raallahaw waaye internet gelin mujtamaca maxkamadda waxay codsanayaan commentiga inaad furta daahir halkan ayiga soo wareeriyaan luuqa commentiga aan fure bal toban subscribe keliya ta kutuabsolutely toban keliya ta kadib waladin furaya lix kun oo qof baa igu daawanaysayina toban subscribe saara si lakowlabasaddexafarshan aan subscribe fure waaye bilaaba hadaba toban subscribe dhagdhagdhagdhag laandheeryaal kiis habeen kasta gabar ooyisan xalinaya habeen kasta oo qof dhiba baan xalinaya idinka subscribeka baad iquurlaadiinba subscribe haddaan shan boqol gaaro brolife baa la ii furayaa
برو لايف دان فرتنا بالك انا ببوي حي لعقت ادونك كسبح امده لو سي عاونيا ها وكان علم وايمت واي هي واي هي علم وايمت علم وايمت علم وكان علم امل ام حصادر ام حصادر المنو ام حصادر تواصل بس كلام عفوا كومنتيك طبعاً كباب سيا مجتمع مساكين وأني يقول سارة الكيس كربا نيو طبعاً قف حبيتك وما هي طبعاً قف أو سارة سير الله وفره آوي علمن أم حصاد للمنو بس بوسي أرنت أنا واحد أوي كيس كان كيس أدقوي صاقبت دار تن علمن إيك كيس كان كيس أدقوي ها كيس كان وكيس عليك ما دايرو سيدا عادي كيس كان نيو هو وابا دافا وكيس إن لسيدا جيست هذا الوباهن ما يخبريو سعودا انت أركا فيديو ولا ينقلي صغف كيس كان قبدا سومالي ودن إلا دحدي قوال عاوي قرب لسي تانك يو أبشي نيو للي يردان وحاليا وحوقا ويس حسدان قريقانو بالكالي قريقانو بالكوريبو إذا كان أحد ما كان محوك الشقة يا ما كان الشقة أم بوجا الله بيتوا كان الشقة أري ما الله بان هو ريال كري قالوا بالكر سوق بسوق كري قال سوق بت شقوين الله بان جرى محكمة دي كري قالوا ورنا كميس ها أري ما حساس يا هو ريال كري قالوا وراي دايرو يور معايزا وروافي أنا هاي جودي عايشة يا المهرجة قاطي gowdi waatan gari qaru ina aan la yahay looma kali ina iska sheekaysano ina aan aan la yahay waxa loo yahay dadka dhibanayaasha ah ee aan cod kala hayn gabdhaha la abuusayo in garab la siiyo oo la taageero waaga tur aisha miya qofkan hadda geeska balaan ha aisha wi wa salaam ya aisha aisha waxa uu ku subscribe ka laysare aisha waxa lagu sameeyay arimaha soo socda واقف إذا مركو هرة عنو كذا هنن اللي كسر رشة على قاعة تجار ملك السويس كي كبر التنين كان الطوم جفتين أورهم هذا كيف إيه ولا شيء ويني كبر واقف كيف وين ترى أنتو دعوي وشيء ويني عنو بالغ سقاطه كل السويس كان حد عنو كسر على قاعة سيانة ولا كان قادرنا واقف نيكي كبر دوا ركاتي في ذي غاون تكون ركاتي كيد ورمان تكيل الكسر ee ma yakiil ka sagob wa kaas ma samayn kireema okay gabadha hadda ka hor ee tibid ana caawi waagar naadu meerka tan waa laga caawi labada min lagu dhiftay waagar way rafaad way balbashay ada waa isugu tagay gabadhi awe hor ee tibid markay saa sheekada igu bilowday ninki ma had sir ji reemahada isoo waa wuxuu yiri fiidiyoos hooyad arag ko waa ka dhiga adeega wuxuu ii soo diray sawirada waa tan u diray screenshot waa qaaday gabadhii oo qaqaawan fiidiyowashii duur waxa san hayaa asan ka faafinaday naag digwis inta soo saaray smaadki waa caytay waxa ka dhigay gabadha madam stress xugun u hayay ka saystay ninkii dibka inta la egeystay waxa dhacday inuu qaalid mulo qol soo furay leh oo qof qaalid mulo iyo daawaneysa ayuu gabadhii wuxuu yiri ناكتاس أنا جا هالويل بيجي سا. كو. عايشة مع هالويل بقاي سا. ويلي جوار بقاعد الله يكون مضفر جوار. معناه وحكي كم أنت ناكتان وادي الله أو أنا كمان اللي عنقن. إن عذرو ورتوع مع سنت هاي وح أرنت كرر نوح سكوف قصتة وصور رضا يوحان كله جبرنا مدلا لين أيا وحي تابا وح معناه على قاذكر الموت. يفيد ما كان هيا أنا أقاومت أنا. فيديو بان كاه يا و تاسو انذا ليفل وانا انت كار نو ايغو يريت وي قلت انت كار نو ايغو يريت وي هنجب لكن اذا كلام جعلت الفيديو ايد وحي تا انت واخا دورو ما لو رغي سو داد وحي تا اني محد داهر وي هر فورت كودا وا غبر جيزيدا ارو وارا شيغي كل كل فيديو على كبر ناكتا نورتا ناق لعق لو عق جولي كرام ما هن مهمته مركه وحي تاي انغا مخاي غربي نوغا باهان تاي مهمته انتاس واينا نفا annu gabadha waxay noqon baantaa oo lacag waa la helaa lacag dadka oo qaadi kara hoyd baa gabadhan kontankeeda halaad
وإنا كقعدنا نمكى مجتهد قال عن عون محمد قال عن ريم محمد وإنا كنت قلدي بقصد ولا قالي مكتدي وإنا مكت قبل كقعدنا ما ينادر وأش حمو قف دمرة أريد هذا وحن دقن كنوع أنا عنك ما قال صوم على ذي مالي نذكر ركتي لما لقدر اللي هي مركي لما عدو وحلي تلاقي بصفر سنة ستين أنا هاي وجو هذا كايرو وحا مقلي جري هي وح بين عالم رقاتي سفوقيا نينكان المن اهيسد نينكا بجيرتي سوما المنكو ها دباشي بوها بقالها اسل دغنين محمد غوبا مركو يقوا واس نقاني ويدي هدورو شيغي دي وح بلودا بلهين سغا يقانا سغا اسكميل جوغني سغا ولا شي قبي مركا اي ولا شي بو قبينا ديرتي ما فهمت غبدي لو ما قبي افي يا gabadha sidoo qabiya wuxuu qaba ma qabay kala tagen hadduma qabay laakiin yaan waas naqaan qof wuxuu waas naqaanade haye kaanu balood ma lahayn ka asaga stress kisi baraydiisa ay bartay wixii waa bartay okay waas ka daayade ama laakiin qofku ku dhahay ka wareelbahaygi ba tuura gaar ah siiyay shaqo ka doortay dadku ma arkayaan ninka dhahay naagtaan ilbaha ka badalin gabar ba ka wiil ba dhalin gabar ma dhalin waxa soo dhawa khalade cid ka hadlay subala walaalayaal hadii Cabdi Ciiso anu wani sheega de nimar ragay hin de konta keega ay keenana de kala dirac ha gashtaan de diracayga hay la gashtaan waa ka harayay okay an raba daahir daahir yagri qana waxa ay gaga darnayd markuu inaadarkad wareysan uu sheegay u lahaa inan kaliyan dhalay xitaa qof ka hadlay xitaa kama hadlin warraba arur lagu dhalay sad u leedahay waxaad gabadhaad u in karisa lama oranin raali garin xitaa imka ka bixinaysa ma jirto wallahi gabadhaas waxa u baahan tii garab istaag badan because sharafteed ciirtigaad lagu dheelay haram adiyad wariyaha gabdhu waa isku damqada gabdhu isku ma damqadaan dambe ma dhageysanay daahir horta arintan urku taala weere kugu haysa waa dareemi kara waxa la rabaa in adeer horta gabadhaan waa lagu tacadiyay sababta ay ugu tacadirayaan oo qalad wallahi waa geesi oo gabadha waa geesi naayaha kale way kala way walwaal lahay gabadhaan hin loo walahay waa naagtiisa adiyad kale naagta oo xitri naasihi guma dhicine waa asoo qaawa ay ay soo daay ninka qalbada jabta oo yaab isii qalbada والله جيس يا دو والله جيس يا كو ناكدول الها كو دارت ارو غركا اركيسي قابكي او كلاميس ما حيدر جيدو حتو جبليدا مر مر بان تاوي جيري تلاكي واي توشي ارو قاضا اصاقو دو المرو ساقب سي المرو قاع